Dowladda Maraykanka ayaa wacad ku martay inay taageeri doonto Mozambique kadib dagaal dhimasho leh oo kooxda loo yaqaano Al-Shabaab ee xiriir kala leh Daacish ay ku qaaday magaalada muhiimka ah ee waqooyiga Palma. Magaalada ayaa inteeda badan la faarujiyey shan maalmood kadib markii weerar uu ka bilowmay, iyada oo shacabku ay uga baxayaan baabuur, doomo iyo weliba lug intaba. Kooxda Al-Shabaab ayaa magaalada weerartay Arbacadii tagtay iyada oo sii xoojinaysa dagaal muqaawamo ah oo dhiig badan uu ku daatay oo waqooyiga Mozambique ka socday tan iyo 2017-kii. Tobaneeyo qof ayaa sida ay sheegeen Daacish iyo mas-uuliyiinta dowladdu lagu dilay dagaalka iyada oo tira aan la cayimin weli la la'yahay. Waa dagaalkii ugu weynaa uguna dhowaa ee mashruuc gaas ah oo balaayiin doolar ku kacaya lagu samaynayo jasiirad ku taala magaalada u jirta 10 kiiloomitir oo keliya. Mashruucaasi oo ay wado shirkad Faransiiska ku taala, taasoo lagu magacaabo Total, ciidamada khilaafada ayaa qabsaday magaalada muhiimka ah ee Palma, ayaa lagu yidhi bayaan ay Daacish soo saartay ama ay soo dhigtay Telegram. 5,700 oo qof oo degan magaalada oo ka tirsan gobolka Cabo Delgado ayaa isaga baxay, sida uu sheegay Anderko Nufana oo u dhaqdhaqaaqa bulshada raydka. Kooxdan ayaa gudaha Mozambique looga yaqaana Al-Shabaab, inkastoo la rumaysan yahay inaysan wax xiriir la lahayn kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ee ay magaca wadaagaan. Wardi Xasan Daahir, Bulsho TV. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2. Tayo waa telesom.